sirta ugu weyn ee maanta archaeologist-yaashi culimada dhulka ay ka qaadiyeen waa sanduuqa ballanta ee dahabka. Sanduuqani waxaa la rumaysan yahay in adduunka meel un uu ku qabsan yahay. Qaar ayaa rumaysan in kacbada hoosteeda sanduuqani uu ku jiro. Dhowr bil ka hor, wargeyska Starlife waxa uu qoray in sanduuqani kacbada hoosteeda laga helay, waxaana la sheegay in ciidamada Ruushka sanduuqani gacanta u galay. Waxaa kale uu wargeysku qoray in sanduuqa ciidamada Ruushka Antarctica meel fog cirfyada adduunka ay geeyeen. Yahuuddu waxay ku andacoonayaan inuu ka maqan yahay sanduuq khasaa'in oo dhan ay ugu qabsanayd. Kitaabka Qur'aankuna waxaa lagu sheegay in sanduuqani ay ku dhex jiraan waxyaaba nebi Muuse iyo nebi Haaruun ay leeyihiin, balse maanta qofna ma oga halka sanduuqani uu yaalo. Kumanaan archaeologista ah ayaa dunida daafaheeda meel walba ilaa Antarctica ka raadinaya sanduuqani in gacanta ay ku soo dhigaan. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa sanduuqa qamsoodiga ah iyo waxyaabaha la rumaysan yahay inay ku jiraan iyo taariikhda sanduuqa. Si aan u bilowno sida caadada inoo ahayd, haddii aad ka hesho muuqaalada caynkani oo kale ah si aan u soo badano, leegsan mahadsanid. Sida asalka ah ee Qur'aanku uu sheegayo, sanduuqani waxaa la siiyey Yahuudda. Yahuudda sanduuqani waxa uu ahaa mid muqaddas ah oo ban walba agtooda aysan ka dheerayn. Weliba kitaabka Qur'aanku waxa uu tilmaamayaa in sanduuqa ay ka helayeen farxad iyo naxariis. Sanduuqani Yahuudda agtooda waxa uu ku lahaa qiimo aad u weyn, waxaana la sheegaa in Amaalikiyiintu marka ay Yahuudda la dagaalameen in sanduuqii agtooda ugu qiimaha badnaana laga qabsaday. Kitaabka Baibalka ee Yahuudda maanta ay akhriyaan, Ishaaciya jabtanka lixaad faqada kow, waxa uu sheegayaa in sanduuqa dadka Yahuudda xoogga uga qaatay inay ahaayeen Falastiiniyiintu, balse waxa uu kitaabku leeyahay Falastiiniyiintu ilaah baa imtixaanay, maadaama sanduuq iyaga aanan loogu talagelin xoog ay ku qabsadeen. Waxa ayna ku qasbanaadeen Falastiiniyiintu in muddo 7 bil ah gudaheeda dib ay isaga soo celiyaan. Faqradahani waa sida iyagu ay akhristaan, balse sax ma aha. Markii Yahuudda laga qabsaday sanduuqii agtooda ugu qiimaha badnaa, waxaa Yahuudda la saaray cadaadis iyo dhibaato xoog badan. Dagaal walibana Yahuudda waa lagu jabiyey. Marka ay Yahuudda ay soo gaareen xaalad kama dambays ah, waxa ay qabtaan ay la'yihiin sanduuqii si ay u ceshadaan, ayaa kooxdii ugu waaweyneed ee ugaasyada Yahuudda waxay u tageen nebigooda. Kadibna waxa ay ku dhaheen, maadaama dagaal walba ee aan galno na lagu jabiyo, waxaan umalaynaynaa in hogaamiye la'aan ay inahayso, ee fadlan hogaamiye nagu dar, kadibna dagaal nagu amban, waynu iska celin doonaa dadkanina gumaysanaye. Nebigii xilligaa noolaa dhaqanka Yahuudda, maadaama uu yaqaanay waxa uu ku yiri, haddii dagaal la idin faro kadibna aad dagaalami weysaan, maxaa dhacayo? Odayaashii Yahuudda waxa ay ku jawaabeen, ma aha arrin dhici karta in aan dagaalami kari weyno mar haddii hogaamiye abaanduule ciidan ah aan haysano. Miyay dhici kartaa in gacmaha aan laabana innaga oo qaxootina laga dhigay, caruurteena iyo dumarkeennuna gacanta koox kale ay ku jiraan? Kadib Yahuuddii waxaa lagu danay 100 abaanduule ciidan ah, kadibna waxaa la faray inay dagaalamaan, xoogyadooduna dib ay u soo ceshtaan. Waxyaabaha Yahuudda ay doonaysay si qaas ah waxaa ka mid ah inay soo ceshtaan sanduuqoodii muqaddaska ee khasaa'in oo dhan ay ugu qabsanayd. Kitaabka Tawraadka ee maanta ay haystaan xitaa waxaa ku qoran in sanduuqani loo isticmaalo awoodo qaas ah. Qofkii gacanta ku dhigana sanduuqani wuxuu awood u yeelanayaa inuu helo boqortanimo iyo awood khalqiga kale aysan awoodin. Waxaana ku qornaa 10 amar oo si qaas ah Yahuudda loo faray. Sanduuqani sidoo kale qofkii u soo dhawaada ama si toos ah u taabta waxaa la rumaysan yahay in uu dhimanayo. Waxaana loo ogol yahay oo keliya sanduuqa inay qaadaan dad si qaas ah u tababaran. Inta aanan la qaadin ka horna, waxaa qasaba in sanduuqa labada dhinacba laga geliyo ul alwaaxa ka samaysan. Kooxda sanduuqa qaadaysana waa in si qaas ay u labistaan. Sida dhabtaana xaqiiqdii, sanduuqani waxaa ku sugnaa naxniis xagga Alle uga timid, balse Yahuudda maadaama madax adeegoodii iyo khilaafka nebiyadooda darteeda sanduuqa lagala wareegay, kolkani waxa ay go'aan ku gaareen in sanduuqa ay soo ceshan doonaan. Sidii ballanta ahayd markii dagaalkii la faray, intooda badan Yahuudda waa ay kala cararen, dagaalkiina wax ka qaybgale ayaa la waayey. Ballantii odayaasha Yahuudda ay qaadeenna waxa ay noqotay mid la oofin waayey. Intaa kadib nebigooda waxa uu ku yiri, Ilaahay waxa uu idin dooray abaanduule ciidan Jaaluud ah ee idin hogaaminay, ee maxaad u dagaalami la'dihiin? Halkii looga baahnaa inay caddeeyaan sababta aysan u dagaalamin waxa ay dood ka keeneen ninkii abaanduulaha ciidanka ee Jaaluud. Sababaha ay ku diideenna waxay ahayd hal sabab oo keliya, taas oo ah ninka inuu ahaa mid fakhri oo xoolo aanin haysan.
balse ilaahay ayaa uga jawaabay sababta ninkani uu soo doortay sida quraanku u sheegay jaalut waxa uu ahaa nin aqoon leh sidoo kalena wuxuu ahaa nin awood xagga awooda jirka ka dhisan labadan sababna uu alle ku soo doortay si kastoo ay ahaatay yahuuda way ka cagajiideen inay dagaalamaan waxa uu nabiga mar kale uu ku yimay ninkani tayadiisi aqoontiisa fansame waxaa ka mid ah haddii aad raacdaan inuu dib idinku soo celin doono sanduuqii naxriista oo ay ku dhex jireen khasaa'inta iyo wixii ka haray nebi muuse iyo nebi haaroon balse maadaama yahuudda ay yihiin dad aad u madax adag oo si fudud ballanta uga baxa koolkani waxaa la marsiyey imtixaan aad u adag abaandulihii ciidanka ee jaaluud inta soo racda ee dagaalka u soo diyaargarowday waxaa lagu yimay waa in aydan biyo cabin qof walba innaga inaga mid ah ee dagaalka u soo socda ee biyaha webiga ka cabana ka mid ma aha kooxda jaaluud balse qof walba waxa uu haystaa hal daanis uu biyaha gacmihiisa inta uu ku qaadi karo in la eg uu ka cabo dadkani marka sidaa lagu dhahay waxay ahayd xilli aad u kuleyl ah oo dadkoo dhan ay aad u ooman yihiin xaqiiqdiina qof walba wuxuu u baahnaa inuu biyo cabo balse maadaama la ogyahay dadka badankoodu in dagaalka marka ay bilaabaan dib ay u soo carari doonaan waxaa lagu tijaabiyey bilowgii koodii biyaha cabi doona iyo kan amar ka qaadan doona ee hogaamiyaha amarkiisa dhagaysan doona isaga dhaqanku ahaaba intooda badan biyihii ayay cabeen waa ayna khilaafeen amarkii jaaluud sidaasina dagaalka ka hor waa ay fashilmeen abaandulaha intaa keliya yahuudda uguma uusan sii harin waxaa kale uu marsiyey kooxdii soo racday imtixaan kale oo socod ah si loo arko kuwa daacadda ee ka tahay ee sabri doona iyo kuwa kale waxaana marka la fashilmay qolo kale waxa ayna dhaheen meel dhexe iyada oo la maray jaaluudow innaga awood uma lihin inaynu dagaalanno halkanina waxaa ku haray koox kale intaa kadib dadkii fiicfiicnaa ee daacadda ay ka ahayd inay dagaalamaan sida dhabta ahna ka dambeeyey hogaamiyahoodii waxa ay galeen iyaga oo koox yar ah dagaal aad u weyn ugu dambeynna sabankii alle iyaga oo kaashanayo waxa ay ku guulaysteen dagaalkii sanduuqiina dib ayaa loo soo celiyey tani waa silsiladda taariikhda iyo sanduuqa sida reer bani israa'iil gacantoodu uga baxay iyo sida sanduuqa gacantooda dib loogu soo celiyey intaa wixii ka dambeeyey sanduuqa halka uu ku dambeeyey iyo cidda maanta gacanta ku haysta xog lagama hayo balse waxaa jira warar badan oo sheegaya in dunida meelo badan oo ka mid ah in sanduuqa lagu qariyey dad badan ayaa rumaysan in aaqoonzamaanka marka uu mahdi imaado in sanduuqaasi dib uu ula soo bixi doono balse xogtani alle oo keli ayuunbaa og dadka qaarna waxay ku andacoodaan in sanduuqa masjidka quduska hoostiisa uu ku duugan yahay xitaa qaar ayaa u sababay sababaha yahuudday u doonaysa sannado badan in muslimiinta ay ka saarto qudus iyo hareeraheedaba waa sanduuqani dartiisa balse khubaro badan oo arkeolojistiyaal ah ayaa la sheegaa dhulkani in badan inay baareen meelo kala duwanna ay qodeen si sanduuqani dib ay u helaan balse waxraad ah oo sanduuqani la xiriiro oo la helay ma jirto maanta sanduuqani lama oga in la helay ama in kale sanduuqani arrimaha la xiriira waxaa jiro kumanaan warar ah oo sax aanan ahayn midkoodna waa midka star life ay qortay kacbada xilli la dhisay ayaa waxaa la sheegay in laga helay sanduuqii kadibna ruushka loo soo gudbiyey ruushkana sanduuqa sida la sheegay waxa uu geeyey ciirafyada dunida kaniisad ku taalla antarctica sida asalka wararka noocani oo kale ah ma aha kuwo sax ah qur-aanka waxa uu leeyahay reer bani israa'iil nebigooda ayaa ku dhahay astaanta boqornimadiisa waxaa ka mid ah sanduuqii naxriista aad ka heli jirteen inuu dib idinku soo celin doono sanduuqaasi waxaa ku jira wax ka haray aale muusa iyo aale haaruun waxaana xambaaraya malaa'igo waana mid aayad idinku sugan si aad wax u rumaysataan Thank you.